dibad bax looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda Soomaaliya isla markaana lagu taageeray madaxweynaha Hiir Shabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalooyinka Mahadaay iyo Johar ayaa sheegay inuu ku hormarno magaalada Johar ee caasimadda Hiir Shabeelle. Isu soo baxan ayaa looga soo horjeeday go'aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay kaas oo ay ku mamnuucday diyaarada ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Johar, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in Hiir Shabeelle xuquuqda ay leedahay la xaqiro. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay banaanbaxan oo ka hadlaya. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, Hiir Shabeelle ha guulaysato, Hiir Shabeelle ha guulaysato. Degmada Johar waxay ahayd degmadii ugu horeysay ee soo dhaweysay dowladda markii madaxweynaheeda la doortay. Waxaan raadinaynay inaan annagu ka baxno culayskii na saarnaan jiray, maadaama aan ugu horeynay oo aan taageernay, waxaan filaynay oo aan rabnay oo aan doonaynay in ay annagu taageerada iyo horumarka iyo dhaqangelinta barnaamijkeenna iyo horumarkeenna inay ka shaqayso. Beryahan waxaa soo baxay in degmada Johar la cunaqabateeyo oo ay dowladda federaalka tiraahdo garoonkeeda lagama soo degi karo, garoonka degmada Johar lagama soo degi karo. Arrinkaasi waxaan leenahay ma noocuntamo, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, xukuumaddaada iyo adinkaba waxaan idiin leenahay arrinkaas in laga noqdaan doonayna. Maanta waxaynu u joognaa maadaama aan nahay degmada Johar oo ah caasimadii Hiir Shabeelle, waxaan u joognaa taageeridii aan ku taageerayna madaxweyneena Hiir Shabeelle arrintii uu ka dhawaajiyey. Dowladdana shacabka state-ka Johar xaq bay ku leedahay, Johar state-keedana dowladdu xaq buu ku leeyahay. Xuquuqdaasna Ilaahay raxmaanka wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi atiicu llaha wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum, inaan dowladdeennii ateecno waajibkeedii waajibaadkeeda inaan gudno gudanno, ismaqal samaca qabuul aqbalid maqalkeeda inuuna dhexmaro waajib muqadas weeye. Wa maca dalik, haddana waxaan ka rabnaa dowladdii dhexe waxyaalahay xuquuqday ku lahaayeen isteedyada kale ay qabsadaan annaguna inaan qabsanno, waayo ahriboryadii qaaliga ahaa way wada shaqeeyaan. Haddii ay yihiin international airport Puntland state hadduu yahay, Jubbaland hadday yihiin, haddii ay galmudug state tahay, ahriboryadooda waxay u shaqeynayaan si saani bay u shaqeeyaan. Marka waxaan sugaynay in horay naloo dhigo oo nalaga kaabo dhaqaalaha dhanka airborada iyo degadihii marka macmilka iska jiray in naloo buruuf gareeyo aan wax qabsanno oo aan lugaheena isku taagno oo ciidankeena cududkiisa hadday yihiinaba sugid iyo booliis iyo militariba hanaankay u socon lahayn iyo xeryihii ay lahaayeenba in lagu sameynu doonaynay. Agabkii ugu weynaa export import iyo dakhliga wuxuu dadka ka soo galo ay dowladdu ku hanan qaado ay dhaqaalaheedii iyo kaabaheedii dhaqaale ay ku dhisato. Saad ogtiinba shacabkan markii la doortay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saacaddii la doortay daqiiqada ka bacdi waa shacabkii ay ka soo yeertay halleegeeye Farmaajo, halleegeeye Farmaajo. Waa shacab wadaniyiina oo taageersan dowladdooda. Intaas waxay u ordaayeen in ay taageeraan dowladda federaalka oo ah lagama maarmaan, oo diyaariyey garoomo fara badan, haddana ku tala jiro dekada iyo eriboorna kale inay suubiyaan in ay dhacday dowladdii dhexe inay ka joojisay garoonka diyuuradaha ee degmada Johar ganacsigii dhinaca diyuuradaha. Arrintaas ayay shicibkaanu cabasho ka yihiin. Waa shicib oo ahay taageersan maamulkooda, waa shicib taageersan dowladdooda, waa shicib u soo halgamay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, weligoodna wadani ahay. Haddii Johar aad uga barateen arfarmaajigii geeya, maanta waxa ay joogtaa arfarmaajo iga wada. Waxaana arrinkaasi uu yimid kadib markii wasaaradda duuliska hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday diyaarado qaad oo ka soo degayay magaalada Johar ee caasimada dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, waxaana taagan xamaasad ku aadan xalinta arrinkaasi. Cabdishakuur Shaashaa, Africa Cable TV, Johar.